calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duhurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimada ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xug xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed oo soo bandhigay fashilka filla soomaaliya isla markaasina si xasaasi ah uga hadlay shirki xiritaanka garowe madaxweynihii hore ee dawladda gumeelgaarka ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jira waxa uu Shariif ku eedeeyay madaxdooyada filla Soomaaliya inay ku fashilantay waxyaabihii la filayay inay qabato isla markaasina waxa uu yiri 30 sano la soo dhaafay hadii aan ka soo qaado amaba sanadihii la soo dhaafay hub aad u fara badan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya la siinayay ilaa iminkana meel ay ka bixin lama ogo hase ahaatee amnigii faraha ayuu ka sii baxay si kastaba ha ahaatee sidoo kale Axmed Madoob ayaa hore u sheegay in hubkii loogu talagalay dawladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada qaranka lagu arkayay ururka Al-Shabaab oo ku dagaalamaya Shariifka ayaa sheegay inay markasta dawladda waqti gelisay inay qanciso kuwa ay isku siyaasada ahaayeen kaliya ayuu yiri hawshooda inta ayay ahayd arimaha doorashooyinka iyo amnigu sheegay Sheikh Shariif in dawladda hadda dalka ka arimisa ay ku fashilantay inay wax ka qabato isla markaasina gabi ahaanba 4 sano ay noqotay mid qasaare ah hadalkani ayuu ka jeediyay Sheikh Shariif Sheikh Axmed gabagabadii shirki garowe lagu soo afjaray uga socday maalmaha mucaaradka iyo muhaafadka iyadoo shirkaasi ay soo qaban qaabiyeen maxadka Heritage si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa gabi ahaanba sheegay in madaxweyne farmaajo uu fashilmay dhinaca kale muddo dheer kadib guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xilkii laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida General Liban Cali Yarow 2014 ilaa haddii xilkaasi hayay waxaana u dhiibay Xasan Sheikh Maxamuud wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada inuu noqdo gaashaanla sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab lama sheegin sababta xilka looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida General Liban Cali Yarow oo muddo dheer xilkaasi hayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada Maxamuud Axmed Dalab ayaa horey u soo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Saciid isagoo horeyna uga soo shaqeeyay maxkamaddii badbaadada dalka ka jirtay xilligii dawladdii kacaanka sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha taliska ciidamada booliska Soomaaliya si kastaba ha ahaatee wasiirkani ayaa kol hore mar uu ka qayb galay magaalada Muqdisho dood ka socotay ayaa waxa uu yiri dadka markasta yiraahdo magaalada Muqdisho dad gooni ayaa iskala ama maamul ayuu u baahan tahay waa dad reer beediyaal ah ayuu yiri isla markaasina Muhiiddiin Darba Weyne ayaa darbaaxi tagay wasiirkan ama guddoomiyahan iminka la magacaabay isla markaasina halkaasi si dirqiya kaga badbaaday in la garaaco ugu dambeyntii asigoo dhahayaa hay darbaaxin ayuu ka degay meeshii doodda ka socotay ninka iminka loo magacaabay jagada dhinaca kale guddoomi Mursal oo lahjad adag kula hadlay siyaasiyiinta waaweyn xilli doorashada ay gabi ahaanteedba baaqatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo soo xiray shirki madasha aragti wadaaga ee ka socday garowe ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in la howlgeliyo oo la siiyo fursado hoggaamineed si dalka uu u gaaro horumar dhinac kasta leh ayuu yiri sida aad la socotaan shacabka Soomaaliyeed 70% waxa ay da'dooda ka yar tahay 30 sano haddii aan rabno in waddankan uu horumar dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo amni ahaanba waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ilgaar ah lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa ayuu yiri guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya guddoomiyaha mar uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka wuxuu xusay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada looga fadhiyo inay dalka ka hirgeliyaan nidaam doorasho isla markaasina lagu qanacsan yahay si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa gabi ahaanba halkaasi kusoo gabagaboobay dhinaca kale saacado badan kadib dawladda Soomaaliya oo ka hadashay qarxii lala beegsaday injineerada Turkiga ee magaalada Muqdisho shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaareysay kana tacsiyeysay dadkii ku dhintay qarxii lala beegsaday muwaadiniinta Soomaali iyo Turki ahi oo ka shaqeynayay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho afgooye qaraxa oo ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa shalay barqadii waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac baleh afhayeenka xukuumadda Soomaaliya cusub Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha jidka muhiimka ah isagoo shacabka ugu baaqay in ay dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada nabadda iyo horumarka diidan dawladda Turkiga oo dhankeeda ka hadashay qaraxaasi ayaa sheegtay inay ku dhinteen 4 ruux oo ku jiro muwaadin Turkish ah sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 4 Turkish ah sida hore u sheegeen Turkiga si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dambe ka soo hadashay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية مدحتو إذا في الصومالية أو الدقنين علوس أدرت السياسيين تم الشرحين تم معارض كي يكشر سنة مجال ذا قروي لطليها أمنيقا خرنك أي مدحوين محمد عبد الله فرماجو نيكا لوقو مقعاب عبد السعيد موسى أيا أقود ديجي السياسيين تم معارض كي حلدون كاهي إني سياسة ديان أرماها عيدة مدى قرنك إساقو كجواب يي إيدين قار كميد هاي سياسيين تم معارض كو أي كجرا ميدو كمشرحين تو جيديان مدحوين محمد عبد الله فرماجو شركة كسعود قروي أيو شيغ إن عيدة مدى دولة دمان تو دايهين كوا دل كاني او دمان ايا او لغو كالسونان كارو ايدين تاسي ايا سيگارا وحي في الصومالي او تاواتي هادل كي كسو يري مستر سنبلو لشيس لماركاسين السعاد او شيغي ان مدحوين فرماجي تيم كي ساي عيدة مدى قبيل قبيل او كالساريان لطليها فرماجا وحا او شيغي باقا سياسيين تحلدون كاهي اي رجادا كاله في الصومالي ان اي سان سياسة دين ارماها عيدة مدى اساق او شيغي ان او كدiga يو ان اي سياسة ديان عيدة مدى قران كاي امين كبنان كا كل من ايا markii aan imaanayay waxa la dhahayay reer waayo waa caadi dadka markii ay jago rabaan in la dhaho waa reerke laakiin yaa dhimanayo waa ciidanka marka dawladda ciidamada xataa hadii ay ka yimaadaan buu hoodle ama jala laqsi waan ku kalsoonahay ayuu yiri la taliye Cabdi Saciid Muuse oo ah garabka madaxweyne Farmaajo hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdi Saciid Muuse ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu arrimo siyaasadeed u adeegsaday ciidamada kuna weeraro dadka ka aragtida duwan sidaas hore waxa uu sheegay madaxdi hore ee qaranka sida Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina sheegay kana digay in filla Soomaaliya ciidamada xoogga dalka ay u adeegsato danahooda gaarka ahi dhinaca kale warmurtiyad laga soo saaray shirki magaalada Garowe isla markaasina lagu soo kala tagay magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka madasha aragti wadaaga ee maxadka Heritage kaas oo socday muddo 3 isho ahi shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka gudoomiyasha labada aqal 3 kamid ay madaxda dowlad goboleedida xubna kamid ay midowga musharaxiinta mucaaradka ururada bulshada rayidka ay xubna kale halkaas lagu casumay madasha oo ay ka qayb galeen in ka badan 700 oo ruux ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka amniga dhameystirka dastuurka dalka iyo qabashada doorashooyinka qof ii cod ahi marka la gaaro sanadka 2025ka yagleelidda dowlad shaqeysa waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 5 qodob dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya kow madasha ayaa bogaadisay dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo guddiyada madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka kuwaas oo sameeyay daraasad qiimo leh soona bandhigay qodobo xasaasi ah oo la xiriira dastuurka arrimaha taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran laba madasha ayaa dareenka muujisay kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee ka dhexeeya labada heer ee dowladda madasha waxa ay garowsatay dhammaystir la'aanta qodobada federaalaynta ay sabab u tahay khilaafka waxaana ay ku baaqeen qodobo xal u noqon kara arrintaasi arrimaha amniga qaranka 3 madasha waxa ay bogaadisay ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish hase yeeshee waxa ay ka xun tahay in aan la dhaqan gelin heshiiskii amni ee ay gaareen dowladda federaalkii dowlad goboleedada kaas oo lagu saxiixay bishii May ee sanadkani 2017 magaalada London arrimaha doorashooyinka dalka 4 madasha waxa ay soo dhaweeyneysaa geedi socodka siyaasadeed ee doorashooyinka ee ka soo bilowday dhuusamareeb 2-3 kuna dhamaaday 17 bishii September filla Soomaaliya hase yeeshee madasha ay ka walaacsan tahay kala aragti duwanaanta ka taagan hirgelin la'aanta heshiiskaasi ugu dambeyntii madasha ayaa waxa ay u mahadcelisay maamul goboleedka Puntland iyo shacabka sida diiran oo ay u soo dhaweeyeen ka qayb galayaasha madasha aragti wadaaga ee maxadka Heritage iyo madaxda Heritage sida ay u soo agaasimeen shirkani si kastaba ha ahaatee gabi ahaam shirkaasi oo maalmahan halkaasi ka socda ayaa lagu soo gabagabeeyay musharaxiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ku soo laaban doono xilli filla Soomaaliya digniin culus ee u soo dirtay musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyay wax ka beddel qodob ka mid ahay dastuurka u yaala Hirshabeelle xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulankoodii 13-aad kalfadhigoodii koowaad uu shir guddoomanayay ku simaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku xigeenka koowaad Siraaji Sheikh Isaaq oo ajendihiisu ahaa dhammaystirka dooda dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedin iyo warbixin guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshay ilaa 5 qodob oo dib u eegistooda baarlamaanka la horgeeyay
ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa cod gacantaag ahay ku ansixiyey qodob ka mid ahay qodobada ay ka doodeen oo ah mas-uulkii u hoggaansami waaya u yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad siraaji sheikh isaaq waxaa codaysay 60 xildhibaan waxaa ogolaatay 53 mudane 4 ayaa diiday halka 3 ay ka aamuseen waxaana guddoonka ay sheegeen in uu ansax yahay